بسم الله الرحمن الرحيم لقد سيلا كسو دبادة وارك سبحانه وقود بدي سنة وحا وقوة وين لغين ديارة ديدة ولقود لسراكيلي دقالب يالا الشباب هاو كاد عاي مقالدة عال داري وقبلك القدود تاليس كبوليس كسوماليا وشاقين تليه ورواي اسكر لسوعتي لو حرد ديل كمقدوش لو وقستي قناع سداب وكركب آحا مدحوين ياشا سوماليا تركيا ومانتا كود واقعي شيسك الدفاعي من نمضة سوماليا gudoomiye sheekh aadam madobe oo gudoomiyasha baarlamaanka maamul goboleedada dalka ka jira kala hadlay qabyo tirka lagu wada dastuurka dalka ummadda ku nool degmada cadaalle oo ka cabanaya haamo ay ka buuxaan sun oo lagu soo daadiyo xibaha degmadaasi iyo dad badan oo ku dhintay dab ka kacay suuq ganacsi oo ku yaala caasimadda dalka bangladesh wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala somali sudanese ko bes allahu akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay somali sudanese hospital ssh premier wallet baa tirah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega waa subaxnimo jumcaha taariikhna ay ku bagantahay 23 sanadka 2024 digisii qodobadaas iyo faafasan abdulrahman sheekh hasan waa maasanta ahmed maxamed ibraahim markale subax wanaagsan digisii ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaas ka faafasan duqeymo diyaaradeed oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan al shabaab ayaa ka dhacay magaalada eeldheer ee gobolka galgaduud wariyeena hasan ahmed maxamed ayaa warkayna soo diray Faafayna daraada ayaa ka soo baxay qasara ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo xal lagu garacay fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Caliibaal oo wax ka yar 10 km u jira degmada Ceeleer ee gobolka Galgaduud halkaas fariisimo ku lahaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in duqeymaha lagu garacay deegaankaasi ay qasaare ugu xoogna Al-Shabaab ka soo gaareen isla markaasna lagu burburiyay fariisimo kooxda ku lahaayeen deegaankaas saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku deegaanka waxay sheegeen in qasaare la xal oo ka dhashay isla markaasna ay doonayaan in saacadaha soo aadan ay faafayn ka bixin doonaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku deegaanka waxay sheegeen in goobta la weeraray ay ahayd goob fariisin ee kooxda isla markaasna ay ka soo qaadeen weerar kala duwan oo ku qaadeen degmada Ceeleer ee gobolka Galgaduud laakiin xog ay heleen ciidanka xoogga dalka ee saaxiibada caalamiga ay keentay in duqeymo diyaarad lagu garaaco deegaankaas isla markaasna qasaare uu xoogna Al-Shabaab ka soo gaaray saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku caalamiga maysan sheegin tirada guud ee qasaare ka soo gaaray Al-Shabaab duqeymaha ay ku garaaceen deegaanka Caliibaal oo hoostaga degmada Ceeleer ku yaala inta u dhaxaysa degmada Ceeleer iyo deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud waxaana duqeyntan ay ku soo bigmaysaa xilli dhowrkii maamulka ee la soo dhaafiyay halgan militari oo ka dhan ah kooxda ka socday deegaanka hoostaga degmada Ceeleer degmada Ceeleer deegaanka hoos yimaada waxa ku xoogan isla markaasna fariisimo ku leh kooxda Al-Shabaab waxaana halkaas ku sugan cutubay ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo dhowrkii maamulka ee la soo dhaafiyay halgan militari oo ka dhan ah kooxdaas ka waday deegaanka hoostaga degmada Ceeleer ee gobolka Galgaduud Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmi Cadaad taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay in taliyihii saldhigga degmada Huruwa iyo askar la socotay loo xiray dilka magaalada Muqdisho lagu geystay ganacsade Abuukar Kabax wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkayno faafinaya Qasim Axmed Roble afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay dadka loo soo qabtay falka dilka ahaa ee loo geystay ganacsade Abuukar Kabax oo 22 ka bishii hore meedkiisa laga helay deegaanka Garisbaale ee dowladda magaalada Muqdisho Qasim Roble ayaa xaqiijiyay in kiiska afduubka iyo dilka ganacsada uu korkabax loo soo xiray 7 qof oo ku jira taliyihii booliska degmada Hurwa Cabdi Fatax Qoslaaye kuwaas oo hadda xabsi ku jira sida uu tilmaamay afhayeenka ayaa inta raaciyay in eedaysanayaasha 7 gaariya ay dhawaan ka soo muuqan doonaan maxkamadda ku shaqada leh si ay cadaaladda u maraan waxaan horta u tacsiinaya ahalkii aan uu ka geeriyooday Abuukar Axmed Kabax aan Ilaahay waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo aan ummada Soomaaliyeedna waa uga tacsiinaya aan runtii aan geeriyaas waxa ay geeri xanuun badan sababtoo ah nin dhalinyaro ah oo iska shaqeysanaya oo cidna u shaqeyn oo ma aragtay iska shaqeysanaya in sidaas ku dhacdo waxa weeye waa yaani si guul yahay ma aragtay ay taabasho u leedahay oo fiilin u leedahay runtii kiiskaas waxa laga qabtay iyo sida ma aragtay loogu dadaalay kiis loogu dadaalay ma jiraan qabaaniga kiiskaas
ciidan kabuuliska wuxuu u soo qabtay 7 qof 7 qof baa u xiran 7 qof oo u xiran waxaa kamid ah taliyihii saldhiga degmada Huruya ayaa kamid ah Cabdi Ftaax la yiraahdo iyo ciidan asaga la socday ayaa kamid ah waa la soo kaxeeyay waa la soo qabtay taliyaha qaybta wada soo qabtay wuxuu geeyay CID uu geeyay CID waxa ugu timid xeer laalinta guddi baa loo saaray horgeyn baa loo loo sameeyay sharciga maaragta la waafajiyay dasmoyaal waay waa eedaysanayaal waay halkaasi suulaan maxkamadda ura xaqa u leh ayaana maaragta kiiskaas gacanta ku hayso sugeysa shan baa waxay taa ciidan taliyaha iyo afar askari iyo labo shacaba sidaas wey kiisaska horta waxa weeye kiisna wuu fududaadaa kiisna wuu adkaadaa ummadda soomaaliyeed waan ka gudubnay xilligii horta wax la waayi jiray dhowaa iyo dheeraaba horta qof kasta oo wax dila ama dambiile ah waa la soo qabanayaa qaaran waa la socotaa oo dibadda laga soo qabtaa interpol baan xibin ka nahay meel kasta oo uu qof ku tago dheera iyo dhowa horta waa la soo qabanayaa ciidanka booliiskuna wax guryaha ku dhex nool maaha qof kasta gurigiisa wax ku dhex nool maaha qofku wuu fakan karaa laakiin dabagalkayaga ayaa wuxuu ka fiican yahay boqolkiiba boqol xilliyadii aan soo marnay marka midna wuu kuu soo gaabanayaa dabagalkiisu midna wuu kula dheeraanayaa asagana xoogo badan baa maaragta ayoo la rajaynayaa waa dad badan baa ka qayb qaadanaya shacab badan baa ka qayb qaadanaya sirdoonka ka qayb qaadanaya ciidanka ka qayb qaadanaya waa lagu daba jiraa intii lasoo qabtayna de waa lasoo qabtay inta aan lasoo qabanna hagar kaba ah ciidanka buluuskii waxaa noqotay xogtii iyo dadaalkiiba halkaas maraya goor habeen ah ayaa allah u naxariistay ganacsada abu karkabax waxaa laga afduubtay qaybo ka mid ah degmada Huruba xilligaas uu ka tagay xaafadda siisi ee degmada Kaaraan intaa wixii ka dambeeyay ayaa meydkiisa waxaa laga helay deegaanka Garisbaale ee dowladka Muqdisho waxaana gaariga uu watay laga helay degmada Kaxda ragafalkan geystay ayaa waxaa la wariyay in 4 ruux ay gaarayeen kuwaasoo dilka ka hor marxuum kala sheegay in ay ka reebeen wiil la socday madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta si wada jir ugu dhawaaqay heshiiska difaaca ee midnimada Soomaaliya. Wariyaha Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkayna faahfaahinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Antalya ee dalka Turkiga halkaas uu ka qayb galayo madasha diblomaasiyadda Antalya waxa uuna sidoo kale kulamo muhiim ah ula qaadan doonaa hoggaanka dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga ayaa maanta la filayaa inay si wada jir ah u saxiixaan heshiiskii dhawaan ee meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhigay in dowladda Turkiga Soomaaliya ay ka gacan siiso sugidda amnigeeda xeebaha Soomaaliya sidoo kalena ay toobarto ciidamada badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskaasi ku saxiixay Muqdisho kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee meel mariyeen waxaana la filayaa in isaguna maanta uu ansixiyo isla markaana uu saxiixo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee wada galeen ee ku saabsan xeebaha ayaa dhigaya in saldhigga military Turkiga uu ka yeesho xeebaha Soomaaliya uu la toobaro ciidamada badda Soomaaliya si ammaanka badda ay ula wareegaan markii heshiiskaasi uu dhamaado. Tan iyo markii bilowgii sanadkan Addis Ababa heshiiskaas afgarad lagu tilmaamay ku wada saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxay dowladda Soomaaliya ee wada dadaalo diblomaasiyadeed kuwaas oo ay kaga hortagayso damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir gudoomiyay kulan wada tashi oo yeesheen gudoomiyasha golaha wakiilada dowlad goboleedyada dalka iyo gudoonka baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan wada tashiga ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyasha golaha wakiilada dowlad goboleedyada iyo gudoonka baarlamaanka Soomaaliya waxaana looga hadlay qabyaatirka dastuurka dalka ee socda. Laba cutub oo ka mid ah 4 cutub ee dastuurkeena ayaa waxaa horay qabyaatir ugu sameeyay baarlamaanka iyadoo dood adag ay ka yeesheen. Cutubyada 3-aad iyo 4-aad ayaa la filayaa in dhawaan doodooda ay bilaabaan xildhibaanada waxaana la filayaa in dood adag oo khilaaf keeni karta ay ka yeeshaan.
horey waxaa qabyatirka hadda socda u diiday qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo maamulka Puntland. Hase yeeshee waxaa jira dad badan oo soo dhaweeyay. Kalluumaysatada ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka cabanaya haamo ay ka buuxaan sun, kuwaasi oo lagu soo daadiyay xeebaha degmadaasi. Wariyeena Bashir Cali Daahir ayaa warkeena soo diray. Kalluumaysatada ka jalaabata xeebaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho xooggan ka muujinaya haamo waxyaalaha sumaysan ku jira oo lagu soo daadinayo badda degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxyaalo wasakhaysan oo warshadaha adduunka laga soo qaadayo, kuwaasoo lagu soo qubayo xeebaha degmada Cadale. Sidoo kale kalluumaysatada degmada Cadale ayaa walaac xooggan ka muujiyay maraakiib shisheeye oo jiriif ku sameynayo kalluunka, inta badanna saameyn xooggan ay ku yeelatay kalluumaysatada degmadaasi. Waxaana baaq u jeedeen maamulka Shabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay arrinkaasi wax ka qabtaan. Haamo waaweyn oo qashin ku jiro, kuwa sumaysan, waxa yaani la keenayo oo muxuu ahay wax xisaaban maahan. Qaladaadka badda lagu haayo, kheyraadka baddana waa yaraaday, maxaa yeelay dadkii waa ku soo qadeen baddii, waa soo qadeen kalluumaysigii adduunyada. Muxuu ahay adduunyada waaweyn oo xaaqaysa, laakiin dhibaato nagu haysaa. Waxaa kaloo dhibaato nagu haya cimilada oo muxuu ahay isbedeshay, oo maarama kaarboonka muxuu ku yimid warshadaha, muxuu ku yimid maaqaan, ma hawadu ku yimid, ma naqaan, hawadii waa isbedeshay, kheyraadkii badda waa yaraaday. Dhagaxdii muxuu ahay badda uu ka dhalanayo cuna uu daaqi lahay, xataa kalluunka uu daaqi lahay, maanyaxaasku daaqi lahayna waa la baabashay. Maraakiib waaweyna xaaqday oo baabi'isay. Marka cimiladuna waa naga waxaysan tahay, dhibaatadaas ay nagu haayaan. Marka waxaan codsanaynaa in si ilgaara in lagu fiirsho badweynta Hindiya, in ilgaara lagu fiirsho. Waxaa imaanaya qashinka lagu shubo badda oo xeebta imaanaya, cabsiya ka timaada dhibaatadaas oo ay xeebta oo maaragta wasaq imaanaysa, kalluunkii oo qalabkii oo badda wasaqda lagu shubay dilaysa, mararka qaar waxaa soo daata kalluunkoo dhintay ah xeebta soo daata. Taas waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, dhammaan dowlad goboleedka, wasaaradda iyo dhammaan federaalka, waxaan leenahay in wax laga qabtaan u baahannahay. Kalluumaysatadu waa aaday u liidataa wax soo saarkeedu. Maan markii ugu horreysay kalluumaysatada xeebaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Warshiiq iyo Cadale, ay cabasho xooggan ka muujiyaan maraakiibta shisheeye ee jiriifta ku haysa badda gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye Jowhar. Weli waxaad dhageysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dab xooggan oo xaalay ka kacay suuq ganacsi oo ku yaalla caasimadda dalka Bangladesh ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 43 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 10 kale. Dabkan ayaa goor dambe xalay waxa uu ka kacay maqaayad ku taalla dabaqa koowaad ee suuqa ganacsiga Green Gozi, kaasi oo ku yaalla bartamaha caasimadda dalka Bangladesh ee Dhaka. Agaasimaha guud ee ciidamada dabdamiska iyo difaaca madaniga ayaa waxa uu sheegay in 10 ka tirsan ciidamada dabdamiska ay ka qayb qaateen sidii loo soo badbaadin lahaa dad badan oo dhismaha ku go'doomay. Sidoo kale saraakiisha gargaarka degdega ayaa waxay sheegeen in dad ka mid ah dadka dhaawacmay oo 18 gaaraya ay soo gaareen dhaawacyo culus. Guud ahaan warkii subaxna waa nagaynta.